kadib maamulka degmada buur xakaba ayaa markii ugu horeysay marti gelinaya xuska toddobaadka xurriyadda kooda duuliyo oo ah markii xurnimada qaadatay Soomaaliya ayna midoobeen labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur ayaa si weyn looga dabaal degay degmada buur xakaba ee gobolka Bay munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ciidamada kala gadiisan ee qalabka sida maamulka degmada buur xakaba iyo ururka habeenka ee degmada buur xakaba gudoomiyaha degmada buur xakaba Cabdi Maxamed Axmed iyo taliyaha ciidanka daraawiista Koonfur Galbeed iyo ururka habeenka ayaa bulshada buur xakaba ugu hambalyeeyay muhiimada ay leedahay kooda duuliyo waxaan salaamaa ciidamada qalabka sida daraawiista ee maboliska waxaan salaamaa militaryga haweenka asluubta kulli dhamaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyaan leeyahay waxaan ku jirnaa dabaaldegga kooda duuliyo maasha Allah tabaaraka Allah waligeen anaga ma arkin kooda duuliyo nasiib aan u yeelanay alxamdulillaah shukriillaah waxaan kala u mahadcelinayaa dawladda federaalka madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan ka fogaa galbeed tahsiis fudgareen oo maxamed cilinaay waxaan leeyahay hambal iyo hambal yar leey markaas joog Soomaali markaas joogto waxaan leeyahay Soomaali hasracdo Soomaali hadmadowdo Soomaali waxaan leeyahay markaas ay joogto amaan waxaan leeyahay hambal iyo hambal yar leeyahay oo kan hore aan baan dabaal gelinay 2022 oo kan 2 Luulyo way ilaahayni dhigti amta santiidan ilaahayni dirsi meelo ciidamada qalabka sido sadiido ciidan walba ma gudoon afarta ciidan diyaar aan dikiyin haddana la has ahaminimo ma inaysiin sheegana in fiisa uma waa ciidan haydi gulini yaan siin sheega tan arwaa tan way raxmatullaahi wa barakaatuhu oo ku mayba kaanay ciidamada buliiska iyo daraawiista iyo militariga ciidamada dowladda dalka iyo asduubta Maiba alansar ki kudi dul ya giliani sida o somali dukugi milkasta ada ma degmuing i gol yo asamat milkasta lukusai wan alang somali ni kasarai demu dibura ka uku i demu darawist yo buliski yo asdukti yo militeriga uku dal kasomaliat maiba yon angke Ruski iyo dabaal degii dhikaayeen yaalankii ka saareen degmada buur xakaba shacabka Koonfur Galbeed dad ee duniyadiis booliska iyo farta ka salaamantay salaam ka dib geeg may joogay kowdi duuri bari mi duuri farxadii Soomaali ka fiinay tigeegi gumeysiga guud wareedii kor ku fuuli kaliya ku qolay asayna geeg iska dijiyeen ahay tigeeg ku kamay taasay tuu ka mahadnaa tigeeg naftiyo iksho hantadiyo olaje u horeen furnumadu xalan ku ay ka taleen ku unaata ka naalo dahay dadkii iksho u horeen ilaahay xeer allah say amin tiriya kale yeeg bayse sheegan in Soomaali kamid ay santu tal idib wali shanta gar adduun Soomaali loo dhigo deeg in la kamid ay santa oo laadan booyeyin kan askartan saraakiish ergarabka malaakiyada way yinka dhalinyarada indhi walba uma qonaan jeeg saasa buuraha kabnabadgeena taam ata saasa siin sheegan ilaa iyo kooda luuliyo yaa feestaha wadni shambiriya dhexeedi insha allah dadweynaha reer buurka sharafta leh maamulso ciidamada qalabka sidaan oo shal e buliiska militariga asluubta iyo nabadsugada iyo daraawiista inta madaxda iyo ciidamada kulmasiyaha kula aragwayta iyo haweenka way hel maamay haweenka raadiga hada kooda luuliyo way maalintii oo Koonfur Soomaaliya ku xorowday Talyaaniga oo iska darsameen gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa walaalahayna Waqooyi Galbeed Hargeysa weelana hambalyo sanad guur wacan midnimada Soomaaliya waa muqaddas eeraan dadka taasan ka daraan in raali haadan maalin kasta maana arday doog wada iska dhaafan tan kale way baaday hambalyo lana madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha shaqeero iyo laga laaraw madaxweyne Cabdiasiis Xasan lafta garan ya hambal iyo sanad guur waan lana way salaamay saraakiisha iyo taliyaha booliska maamulka degmada ururka haween malaadidu dhammaan salaamayntii salaanka dib way sii sheegay 2 Juli
لكن سعوديات الشعب مذهبينا مذهبوا قد لفظها إسا أكست مذهبينا بورا كمان كوي وايلانغوين إلا يرفع فوق كوايان كتامي يكتي مذهبينا ما هالمر بورا كمان جديد ياسين وين كوسانة إني هالمر بورا كوسين كوي أرق وبورا كوا وهرمر إيسوق دايم نكان وقنا إيسوق حسك يتلابو كستا ودولة نمو يوم نمو كجرت محمد نور محمد عبد الله سيتي صومالي تي في بورا كبا